أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباحنما أعلن سيدة ميديا يوا صباحنما أربعة خضب حساسية ينوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسية دقال علوس أو كدعي قبل كبكول يفافاهين الديراد أو لغهل يو كراستي بارلمان كأي تالي بلدوين أي دور شدودو كدعي لهيد حالي أي دبلو باجيي dagaalka u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee degmada Waajid waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu qasaare dhaawac ah ka soo gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah hase yeeshay xaaladda degmada ayaa aad u degan. Sargaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab ku soo qaadeen isla markaasina dagaal culus ay la galeen ay khasaaro ku gaarsiiyeen walow faahfaahino intaasi ka dheer aan laga helin dagaalkaasi. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab waxaana mararka qaar weerar ku soo qaada dagaal yahana ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa dib loo dhigay doorashadii labada kursi ee xalay lagu waday inay ka dhacdo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Sida ay shaaciyeen, kursigaasi waxaa ka mid ahay kursiga uu doonayo wasiirkii hore ee waxbarashada Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Ciiro ayaa sheegay in doorashada kuraasta dib loo dhigay maadaama la gaaray xilli habeen ahi tartankuna uu adag yahay. Maanta oo arbaca ah waliba gelinka hore ayuu sheegay afhayeenka in doorashada labadaasi kursi ay ka dhici doonto Baladweyne sida ay qorsheeyeen guddiga doorashada iyo laamaha amniga. Labada kursi ee doorashadooda dib loo dhigayo ayaa kala ah hob 63 iyo hob 11. Waxaana la sheegay in tartanka kuraastaasi uu yahay mid furan, cabsi badanna laga qabo inuu ka dhaco gacanka hadal. Kursiga 11 waxaa ku fadhiya wasiirkii hore amniga ee gudaha xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Loolanka ay wajahayso doorashada kuraastaani waa mid adag marka la fiiriyo musharaxiinta isu diiwaan geliyay waxaana horay ugu kala fadhiyay kuraastaasi Cabdullaahi Goodax Barre iyo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kuwaas oo hadda ka mid ahay musharaxiinta u taagan kuraastaasi. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in musharaxiinta qaar aysan u diyaarsaneyn guuldarro oo maleeshiyaad aad u hubaysan ay diyaarsadeen, taas oo madaxda Hirshabeelle ku qasabtay inay taxaddar badan muujiyaan. Haddii kuraastaani dad gaar ahi loo xiri lahaa, waxaa qasab ahayd in halkaasi ay dagaal xooggan ay isku qaadaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Kenya oo isku raacay qorsho ku saabsan doorashada 16 kursi ee yaala garbaharay. Madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada shirar uu la leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo beesha caalamka. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe iyo saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbooyinka ugu qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga halka ay ka dhacayso doorashada 16 kursi ee taalla garbaharay. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe heshiis ku gaareen in doorashada kuraasta 16 ka mid ahay lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduudda labada dal, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku xoogan yihiin amaba ay ku sugan yihiin. Horey ayaa u shaacinay in kuraastaasi loo qorsheeyay in Ceelwaaq lagu qabto. Haddii uu hirgalo qorshaha Axmed Madoobe iyo Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugaan maadaama ciidamada Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinacyo kala duwan oo Kenya ay hormuud u tahay iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada lagu qabto Ceelwaaq kadib markii ay caddaatay inaan la tegi karin garbaharay. Dhinaca kale, haddii doorashadaasi lagu qabto Ceelwaaq, waxaa fursad weyn doona musharaxiinta ay wataan filo Soomaaliya, waxaana cad in musharaxiinta ka soo jeeda beesha Mareexan ee mucaaradsan filo Soomaaliya ay ku soo bixi doonaan. Doorashada 16 kursi ee yaala gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabeynta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu doorashada ku qabto deegaan ay ku qanacsan yihiin dadka ka soo jeeda gedo, balse uu sidoo kale awood buuxda ku yeelan karo, wuxuuna Ceelwaaq u arkaa magaalo buuxin karta labadaasi shardi. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, waxaana kadib guddiga doorashada Jubbaland ay ku dhawaaqi doonaan go'aan la xiriira halka lagu qabanayo doorashada kuraasta 16 kursi ee garbaharay. Dabarjab xooggan ayay ku noqon doontaa Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo in muddo ahi dagaal xooggan geliyay in uu 16 kaasi kursi hanto.
فضلا دب أضاء وركاني هري على سيد الميديا شرح حساسية أو كدعي في الصومالية هي تلية عصب أو أهنسة أيا لما جعاب يا هسا أهاتي دوهاني هي تيم كيسة أيا في الصومالية كشري هل كرئيس الوزراء محمد حسين روبلا أوسن وحبك وجين مدحويني هري صومالية دوهاني محمد عبد الله فرماجو أيا حال الشر لي شيء حبنا أو كمد ياي دلاج قصلا فهد ياسين حاج داهر وحان الله شيء إن أي كشريين خوفكي أي كدقل لها ين أقاسمها قود هيا دنسا ما دام أو حلوان نغضي ياسين فري أو أها أقاسم كميل قار أه هيا داسيس لماركان الدوان لدارين دونو بارلبان كعصوب أسيقنا كرسيين سا أو بوق حوقن كجرو كلان كأيا الله شيء إن أي قيبك يهين عبد الله كلان جيس مريحان ياسين فري إيا عبد الرحمن دير حبناهان أيا شخصيات سي آده ودو دوهاني محمد عبد الله فرماجو وحينا كسو هارين دمان صاحب بدي دوهاني محمد عبد الله فرماجو إلا سو شقية شنتي سنو إلا سو دافي رئيس الوزراء محمد حسين روبلي دوهاني فرماجو أيا هوري اوغي شيي إن تاليس كان نسا سي كوميل غار أهي لوغو ديب ياسين فري أومر كيدن بحليبان نغضي إيو إن لغيه شيو تاليها عصوب إي إيمان دونا وحانا لشيغ إيا إن أوسان خيبك إيهين كولا مدا ولا تشيغاه إي كدعي في لصوماليا حوغيه أوغو دن بيجي إي كولان كاللغة هلي أيا شيغ إيا إن ديرا دلغو ساري سيدي عبد الرحمن دير لوغو مغا عابي لها تاليها نسا كا أو واي كورسيغ حليبان نمو عبد الله دير او اه غعنت ميديك اي ديلاغا قسلا فهد ياسين ادنا اول شقي اورك الشباب ايا امينك وحا او دون يا دوهاني فرماجو انو كديغو تليها غود اي نسا اسلام مركاسنا امه الصوماليه حسوق بان اي او غيستان انت كهرسن دورشدو مدحتني مد عصب فرماجو يتيم كيسا ايا دونيا انت انان في الصوماليه لغلا وريغن ان اي حسوق بان يو غماد او غيستان امه الصوماليه شعبك الصوماليات ايا الله كبر يا ان اوسن اسهلين دتكاسي ان اي مركله كوسو لابتان في الصوماليا لبا قف او صومالي اه او مانتيشيس اه ما جيرتو اسكبدا قبيلده اسكبدا سياسه الصوماليات جبي اهم بوحا اي كدحشيدن دب حلعيا دينا عكلا ميد كميد اهي ارغدي بار لبان كعصوب سو دورتي او لغو ديلي مغالدو مقدشو مغالدو مقدشا ايا امنيغيدا اوسي حمان يا مالمه دنبه ايادو دعا اي ديلكا اي سي كورديان dadka ayaana cabsii xoogan ay soo wajahday lama amniga ayaa waxay sheegeen inay socdaan howlgallo nabadgelyada lagu sugayo balse taas mid ka duwan ayaa shacabka ay wajahayaan maanta oo ay u dambeysay xaafad ka mid ah degmada Shibis waxaa lagu toogtay haweeney iyadoo koox bistoolada watay ay dileen haweeneydaasi marxuumada ayaa ka mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka federaalka Soomaaliya gacan ku diiglayaasha dilka geystay ayaa baxsaday toogashada kadib ciidamada dawladda ayaana meydka meesha ka qaaday daqiiqada kadib sidaan oo kale dilal iyo dhaca taleefannada ayaa laga soo sheegayaa saacadihii la soo dhaafay degmooyinka Heliwa warta nabadda Shibis iyo Hodan laamaha amniga ayaa lagu eedeeyay inay u bateen arrimaha siyaasadda iyo ololaha doorashooyinka oo ay ku mashquuleen xilli dhowr jeer looga digay inay siyaasadda ku dhex milmaan isla markaasina ammaanka shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan hase ahaatee qof kasta oo maanta ciidan ah waxa uu ku milmay siyaasadda dalka dhinaca kale ciidamada booliiska iyo kuwa nisa oo howlgallo culus ka fuliyay magaalada Muqdisho saacadihii la soo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda ayaa si wadajir ah howlgallo ballaaran ugu sameeyay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho kaasi oo lagu xaqiijinayay amniga caasimadda Soomaaliya howlgallada oo lagu baarayay gaadiidka iyo xaafadaha qaar ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyay isgoysyada shaqaalaha howlwadaag jidma reexaan carweiidka balaagsi iyo isgoyska bakaaraha sidoo kale waxaa howlgalladan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska howlwadaag najiib cabdi taliya ku-xigeenka qaybta weliyow cade gaashaanle isxaaq maxamed ciise taliyaha saldhigga waaberi ismaaciil taliyaha jagboontiyada guurguura gaashaanle cabdi cali iyo taliyaha ciidanka dharcadda ee ilaalada shacabka gaashaanle shakiib taliyaha saldhigga booliiska degmada howlwadaag gaashaanle najiib cabdi abiiba oo la hadlaya wariyaasha ayaa sheegay in ujeedka howlgallada ay ahaayeen kuwa ka dhan ah kooxaha dhaca ka geysta Muqdisho iyo u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa kale oo sii raaciyay waxa aan u diyaar garoobaynaa sugidda amniga howlgallo baaritaan guri guri iyo gaadiidka ahi waxa aan xoogga saari doonaa masaajidda suuqyada iyo goobaha ay u badan yihiin dadka shacabka ahi waxa aan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacayay falal lidi ku ah amniga kuwaasi oo isugu jira dilal qorshaysan qaraxyo iyo dhac loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.